والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمان تو حان ربنا انا اذن تسينا ان شاء الله سيدي ما ركت يو غري غري لو رشايو يو وحيالها ما ركت غري لو شيدو ان شاء الله قبر او ما ركت ولا شينا ايا ميشان او ايمت ومسلمات او جيران وحا او يعني دباته وين اي لكولنتي مشاكل وين أي نك هذا إن عنك هذا ما رتي كلا كورن تي إلا هيرو كي جارن إني كلا تلان مركو أرن هذه آد أو ما رتي أو قفك ما رتي أو كنحو إلهي سبحانه وتعالى كل شيء مكتوب وكل شيء وقرن هي مركا إلهي سبحانه وتعالى وحوا وقرن مركا وحوا مركا قارك هذا يعني دت كم فهم أيام جردا أو نوع أنا وحدار كيسا يعني قف لبا قف إنت إسقى بصدان ما رأتي إسكا آدا يان ميشا مزجد كإمام كو كلفرا يا قفتان إلهي سبحانه وتعالى حال كيدا ياوك سحرا كو جر جنيا كو جر أو وحو اللي ما رأت كسوهم كو سمينا مركا مركا خاركو دادك ما فهم سنة سيدي ألو كالتغا مركا إن شاء الله فيديو غاد واد أركي دومتان إن شاء الله سيدي قرغ لو بوفينا يا ما رأتي iyo qoftan walaashiina aad si ay noqon doonto aad arki doontaan insha Allah waan duubay wixii oo dhan waan duubay waan soo geliyay marka insha Allah marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo sida maartay oo geedahan maartay isku qaso hadda waxaan inta aan ku hayaa waxaan inta ku hayaa xarmad iyo xabba suudo inta ku jirto horeyan u qasay bas waxaan rabaa inaan idin tusiyo kaliya kana aan idin sheegan waa feejalka feejal ayaa lii rahda marka jaa horyan ugu qasay intoo ku jiraa inkastoo la rabo kanay ma aragtay waa sidirki waa qasalki waa laakiin qasal shiidan ma fiicno maadaama aan hadda naga dhamaaday qasalki ma aragtay asoo waxa fiican caleen ah asoo caleen ayaa fiican marka caag oo saan oo kala keensaneysa waxaad isku dareysaa waxaad qaadaysaa oo kale kanoo kale hal qaad ayad leedahay qasalka oo hal qaad oo kale ayaad ku dareysaa sidir waxa xarmalka oo hal qaada ah aad ku dareysaa marka kan oo hal qaada ayaad keenaysaa meesha aad ku dareysaa yaani ana hadda koran isku qasay laakiin waxaan rabaa inaan idinka idin tusiyo marka saana loo qasaya marka saan loo qaso si fiican isku qaso ayaa waxaa la sameynayaa marka ma aragtay quraan ayaa lagu akhrinayaa quraan ayaa lagu akhrinayaa marka waxa la rabaa marka insha Allah in oo maaragtay oo waxaan diyaar oo ku ahaado intaadan dhuxusha aadan shidin wixii si fiican quraan uga akhri marka dhuxushaad ayaad keensanaysaa waad ku shidanaysaa waxa kaloo ku dheer insha Allah caagan waa arki doontaan insha Allah waad fiirsan doontaan caagan waxa igu jiro biyo oo cusbo aan ku daray quraanan ku akhri kana quraanan ku akhriyay sidii aan ku daarnay quraankana waxa way speaker ayaan ku daarnay marka qol waliba ayaan la aadeyna oo quraanka sidii ayaan u daareyna marka insha Allah waxaad arki doontaan yaani waxyaalo oo xoogaa yar idinka yaabiyo ayaad video gan aad ku arki doontaan marka waa wax iska caadi insha Allah aniga gaar ahaan ma jecli qof maaragtay oo isbedelay inaan maaragtay video aan ka qaado laakiin arintan xoogaa yar waxaan rabnaa inaan maaragtay dadka indhaha u kala furno qofta walaashiin waa arki doontiin waa isbedeli doontaa marka insha Allah yaan la cabsanin insha Allah waxaan kaliya education way waa cilmi way in la bartaan rabnaa ee dadkan ay ka faa'iideystaan insha Allah waxaan arki doontaan everything today insha Allah ilaahi subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa inuu maaragtay oo ajir iyo xasanaad anooga siiyo ilaahi subhanahu wa ta'ala qabrigeena noogu nuuriyo iyo daawasho wacan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
How are you feeling? My head is a bit heavy. Your head is heavy? Head. Okay. My shoulder is burning. Okay. Come here. How you feel? How you feel now? You're shaking inside. You're shaking inside? Mm-hmm. Okay. That means the bed there is inside in the bed. Okay. Come here again. Where? Here. Same spot. marka waxaan rabaa inaan idin sheego insha allah qoftaani walaashiina ah labada maalmood waxaa meesha yaalay joodariga joodariga markay taabato arag hadda waa dhacday dhulkii ku dhacday waad ujeediin joodariga markuu meeshan u yaalay saanay noqon jirtay marka waxaan go-aan ku gaarnay joodariga inaan tuurno joodariga waan ka takhallusnay sariirta keligeed ayaa meeshan taalla dawaa qorigan keliya yaalla marka waxaan hadda ii soo baxday in oo maaragtay oo joodarin kaliya uusan ahayn sariirta sixir inuu ku jiro leanna qofka sixir hadduu ku jiro saanuu noqonaya sariirtiisi markuu sixir uu ku jiro sariirtaada adaad taabato waxaad dareemaysaa marka qoftaana walaashayda ah iyadii ninkeeda la kala geeyay ninka daraadoo mar dhow furay way is fureen markay ninka ay kala tageen marka hadda waxay noqotay inay ilmaheedii iyada isku kacaan waa ujeedin se ujiifinoosa dhulka ujiifinoosa sixirka marka istaabtaan labada sixir isla shaqaynayaan saanuu qofka noqonayaa marka waxa waaye mar walba maaragtay in oo maaragtay dadka oo sixir tafriiq loo sameeyo waxaa fiican daa'iman inay qolka jiifka xoogga ay saaraan qolka jiifka xoogga hala saaro hala fiiriyo mar walibo la'anna daa'iman sixir tafriiq sariirta ayaa xoogga la saaraa iyo qolka jiifka marka qoftaan aragsay ujaraynaysa hadda fiiraysay ujaraynayso qur'aan lama saarin wax laguma sameynin waxa kaliya la sameeyey waxa waaye kaali imaam qolkaan soo gal sixirka aan isla raadino sidii aan sameynay sixirka isla raadinay markii la ogaaday shaydaanka ku jira jirkeeda ina sixirka oo sariirta yaallo saanoo noqday xanuunoo dareemo oo cabaadoosaa marka taas waxay ku caddaynaysaa in oo maaragtay daa'iman walaalayaa in la fiiriyo haddana waxaa idin tusinay sida guriga maaragtay loo rusheeyo wixii lagu shido maaragtay إلهي سبحانه وتعالى وحنك برينا بإذن الله الكريم إن أو مارك تيو كل جينا عاف ماد إنسية إن شاء الله وإلهي سبحانه وتعالى وأنا جن أجر نقصيو وأتكفى إذا ستان إن شاء الله درس جان قابن مسا برسيج جان وحن قابن هذا أنا جان سميني إن شاء الله مركا إن شاء الله لصعدة قل كجيف كولا لي الحوق هلا صاروا قار أهان مركو يه سحر التفريق هذا أردت إن إنا هايستان حوق وحاسرتها قل كجيفك hadda armaajooyinkan aan furaynaa insha allah waan fiirin doonaa insha allah dharkaal hala usoo bixinaynaa insha allah dharkaan hala usoo bixin doonaa insha allah waan fiirinaynaa meesha maaragtay wax oo ku jiro dharkaan oo dhan ay tataabanaysaa dharkaanay tataabanaysaa wixii wax ku jiro maaragtay waan soo bixinaynaa dhulkaan dhigaynaa waxaan samaynaynaa biyo cusbo leh aan qur'aanku akhrinaynaa ku dhex ridaynaa 24 hours labaatan iyo afar saacadood marka daa'iman waxa waaye waxaa dhici kartaa dharkaaga in lagu soo raacsiiyo oo maaragtay lagu soo geliyo sixir aad ogeyn oo mase lagu soo rusheeyo waxaan tegaynaa barfuumyadaan tegaynaa halkan barfuumyaashaan tegaynaa halhalaa loo taabana waa la urinayaa waxyaalahaan oo dhanaa la fiirinaa guriga halhalaa loo baarayaa marka insha allah daa'iman xoogga in la saaro waa insha allah qolka jiifka walaalayaal subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa ant nastakfiruka wa natuubu ilayk wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh